taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee kumaadooyska danab oo muddo tababar uu ku qaadanayay xerada tababarka dugsiga General Dhigabadan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Udwa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada midowga Yurub General Sansoni, taliyaha dugsiga General Dhigabadan General Maxamed Maxamuud Saney. Saraakiisha tababarka dhammaystay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ku barteen muddadii ay tababarkaasi ay qaadanayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha tababarka dhammaystay kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Gabagabada munaasabadda ayaa taliyuhu waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka mid ah saraakiishii tababarka dhammaystay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutada waa Yuusuf Raage ayaa kormeeray taliska guutada 16aad ee kumaadooyska danab, isagoona warbixin ka dhigaystay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaadooyska danab gaashaan la dhexe Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare iyo saraakiisha ka howlgasha xafiiska taliska guutada.